wanaagsan muuqaalkeena maanta muuqaalada kale uu ka duwanaa doonaa muuqaalka ugu horeysa aan habeen dowladda noqon doonta bal iska fiiri meesha aan cabada joogo cabada waxaan joogaa xarunta murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliya masrax al-wadani national theatre cabada muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ku tuso filimka cusub ee xaaska xabal qodaha muddo badan wax midin soo duubin shaqada ku mashquulsanaa oo dhisma ka shaqeeya ka warqabtiin shaqooyinku askari badan yihiin cabada laakiin waxaan ugu talagalay inaan idin soo tuso masrax al-wadani idin ku fiirsan aan imaado teatrka qaranka awad waxaan ugu talagalay inaan tuso filim lagu magacaabo xaaska xabal qodaha filimka qabsaday dunida filimka wuxuu ku saabsan yahay asigoo dhameystiran marka warqabo marka muuqaalkan dhamaadkiisa in ku sharxi doonaa la socda muuqaalkayga filimka wuxuu ka sheekeynayaa qoys Soomaaliyeed oo ay wajahayso xaalad saboolnimo iyo xaalad caafimaad darro filimka waxaa lagu duubay dalka Djibouti filimka wuxuu ku bilaabanayaa si qurux badan si filim walba uu ku bilaawdo qoys meel degan oo ka kooban hooyo aabe iyo wiil yar filimka wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyay afka Soomaaliga ku baxa ee u tartama biladda Oscarka filimka waxaa soo saaray Khadar Ciidruus jilayaasha filimka waxaa ka mid ah Cumar Cabdi iyo Yaasmiin Warsame Cumar waa aabaha qoyska saboolka ah wuxuu ku matalayaa magaca Guuleed Yaasmiin oo ah xaaska Guuleed waxay ku matalaysaa Nasra xaaska Guuleed waxay ka xanuunsanaysaa kiliyaha oo waxay u baahan tahay khaliin degdeg ah khaliinka waxaa ku baxaya kharashaad badan laakiin Guuleed waa xabal qode noloshiisa oo dhan waxay ku xiran tahay in qof uu dhinto si uu god kii lagu aasi lahaa u qodo Guuleed markii uu arkay xaaskiisa inay xanuunsan tahay lacag uu isbitaalka ugu bixiyo usan aqoonin wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu tuuladii ku noqdo wuxuu la tashanayaa intuusan tuulada aadin wiilkiisa mahadba wuxuu ku leeyahay hooyadaa way xanuunsanaysaa wayna dhimanaysaa aniga waxaan ku noqonayaa tuulada adu waxaan ka doonayaa inaad hooyo la joogto oo aad garabkeeda istaagto Guuleed wuxuu aadayaa tuuladii markii hore uu ka yimaadeen ay ka soo carareen tuuladii waxay ugu soo carareen asiga iyo Nasro si isku guursadaan Guuleed tuuladii markii uu ku noqdo markii hore hooyadiisu u arkayaa hooyadiisu wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay xoolaheegii markii hore aan ka tagay hooyadii waxay ku leedahay xoolo iyo toona kuma hayne orad naga tag Guuleed wuxuu sameeyay aqoon weynaya habeen saqbara xoolihii inta aruuriyo dhul kala galaya walaalkii iyo laba dhalinyar kala ka dab imaanayso Guuleed dhulka lagu garaacaya wala tumaya wala jirdilaya ilaa uu kici waayo intuu Guuleed uu ku maqnaa reerkiisii ee la tumayay xoolihiina loo diiday wiilkii yaraa ee mahad wuxuu sameeynaya wuxuu noqonayaa karishbooy si uu lacag u aruuriyo hooyadii Nasra ahayd waxa la geenayaa isbitaalka markii la geeyay kadib waxaa suurtagelayso in dhakhaatiirtii markii isbitaalka shaqeynayay ay u naxariistaan si qaliinkii loogu sameeyo waxaan rabaa inaan mahad celiyo Khadar Ciidruus oo filimka soo saaray runtii wuxuu sheegay mar la wareegsanayay inuu filimaanta sameeyay aad u jeclaa marar badanna laga hor istaagay oo ay suurtagali weysay runtii filimka aad soo bandhigtay filim cajiib uu ahaa mid hadal lagu soo koobi kara ma ahayn qofkii indhihiisa ku arka unbaa dareemi kara filimka iyo sheekada wax baarsanaa qofkii doonaya filimka inuu mar kale daawado waxa lagu soo bandhigi doonaa teatrka qaranka asbuuca soo socda ha moogaanin haddii muuqaalkayga uu soo gaaray kuna qanacday muuqaalada aan soo gudbiyay waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inaad dhahdo si channelka u korodho oo mahadsantihiin